kulanti wacan wanaagsan akhyaarta markasta ku xiran bejkeena youtube-ka ee caasimadda jannal ku soo dhawaada warbixinadii kala duwanaa oo xilliyadan oo kale markaas aad idin soo gudbin jirnay waxaan wax ka eegi doonaa baarlamaanka EU oo warka soo saaray faragelinta imaaraadka carabta iyo sacuudiga ay ku hayaan dalka soomaaliya warka soo baxay baarlamaanka midowga yurub ayaa looga hadlay faragelinta qaawan ee dawladda imaaraadka iyo sacuudiga ay ku hayaan dalka soomaaliya baarlamaanka EU ayaa waxa ay muujiyeen in dawladaha imaaraadka iyo sacuudiga ay ku xadgudbayaan qaranimada soomaaliya iyaga oo siyaasadooda u weeciyay dhanka soomaaliland baarlamaanka ayaa dawladahaasi ugu baaqay inay xushmeeyaan qarannimada iyo xuduudaha Soomaaliya si Soomaaliya ay uga soo kabsato dhibaatadii kaga imaanaysay culaysyada dawladaha kale waxa uu baarlamaanku sheegay inay aad u cambaareynayaan faragelinta qaawan ee Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ku hayaan Soomaaliya oo ay tilmaameen inay ka dhalan karto caqabado kala duwan sidoo kale baarlamaanka midowga Yurub ayaa cod dheer ku sheegay in dawladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ay joojiyeen dhaqaalihii ay siin jireen Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu eedeeyay in ay hakiyeen tayeenta ciidamada Soomaaliya si toobar iyo waliba qalabeen militariga Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxaha xag jirka hakinta dhaqaalaha iyo toobarrada waxa ay ku saleysnayd danahooda oo ay markaas ka waayeen Soomaaliya waxayna ku anducoonayaan in Soomaaliya ay kala safatay dawladda Qatar ay yiraahdeen baarlamaanka EU sidoo kale to baarlamaanka ayaa dawladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga uga digay inay dhaliilsadaan faragelinta ay ku hayaan qaranimada Soomaaliya waxayna ka digeen in ay sii wadaan faragelintaasi ugu dambeyntii baarlamaanka midowga Yurub ayaa cadeeyay in ibtiladani ay bilaabatay kadib markii Soomaaliland iyo Imaaraadka ay ku wareejisay saldhig iyo waliba dekedda magaalada Berbera intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa warbixintii koobneed aynu kaga hadlaynay baarlamaanka midowga Yurub oo war ka soo saaray faragelinta Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ku hayaan dalka Soomaaliya daawadayaasha ku cusub bejkeena youtube-ka waxayna ka codsanaynaa in subscribe ay saaraan si wararkeena iyo warbixinadeena dambe ay ula socdaan insha Allah